waxay dhameysteen heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda maanta ay ardayda u dabaaldegeen mira dhalka dadaalkooda maamulka jaamacadda iska ah macallimiinta xubnaha ka socda wasaaradda waxbarashada ay ardayda kala qayb galay dabaaldegooda waana dufcadii saddexaad ee ka qalinjibisay jaamacaddaasi gudoomiye ku xigeenka jaamacadda iska ah Cabdiraxmaan Ibraahim Nuur iyo madaxa xafiiska xiriirka caalamiga maxamed tabaarik sheekh cali ayaa waxay ka hadleen fursadaha ay u hayaan ardayda ka qalinjibisay jaamacaddaasi waxaan sidoo kale ka hadleen muhiimadda ay u leedahay qalinjibintaasi dufcadan maanta marka aqriyo marka profilekeeda aadi marka u hoorsareeyaan waana dufcadii mantaqaana inta jaamacadda hadda dufcooyinka qalinjibinaya kuwa ugu yacni firfircoon yihiin sidoo kale waxaan marka ku dhiirigelinaynaa ardadan maadaama maanta ay yihiin heerki koobaad ama first degree ama waxa loo yaqaan marka heerka koobaad maadaama ay qalinjibinayaan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay ka faa'iideystaan marka fursadaha dalka ka jira sidoo kale in ay ka faa'iideystaan marka fursadaha jaamacadda ay soo bandhigayso jaamacaddu waxay ay xiriir la leedahay jaamacadda ku yaalla waddanka Aasiya oo runtii ay ardaydeenu ay sanadaha qaar aan isdhaafsanno halkaas ay tagaan ay ku soo dhameystaan daraasadooda kadibna ay waddanka dib ay ugu soo laabtaan iyagoo ka wata heer bachelor ama heer master degree maanta dufcadii saddexaad ee noo qalinjibisay boqolkiiba 80 waxaan hamigeena u yahay inaan qaadno waddanka Bangladesh aan geyno wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faisal Cumar oo ka qayb galay munaasabaddaasi ayaa ka hadlay qorshaha ay ugu talagaleen jaamacadaha iyo waliba dadaalka ku aadan tayeynta waxbarashada annagu waxaan ogolnahay inay hal qoys noqdaan ama hal beel noqdaan qoys jaamacadaha dalka oran oo ay hooyo u tahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed jaamacadaha kale dalkuna iyo kuna waa ku bareefad kuna waa wax aan aqoonsanahay diyaarna waxaan u nahay inaan la shaqeyno oo dhiirigelino oo wixii ay u baahan yihiin oo fasiilaatana aan anagu wasaarad ahaan xaq noogu leeyihiin waan u qabanaynaa hadda ka hor dadka jirina hadda ka bacdi waa ku taakulaynaa hadii ilaahay gaarsiiyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay jaamacaddaasi oo la hadlay telefishinka dalsan ayaa waxay ka hadleen waxay uga dhigan tahay qalinjibintooda magacaygu waa Cabdullaahi Xasan Jaamac waxaan ka qalinjibiyay jaamacadda Sky University Public Administration qaybteeda aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan heerkan soo gaarno ardaydii la qalinjibisay iyo macallimiinta waalidinteeda iyo intii waxbarashada garab soo siisay waqti badan iyo waxbarasho waqti badan isdaba aad iyo aad ugu masiin aad cilmi gaar ah ayaan u mahadcelinayaa hooyadii Xaliima Aadan Warsame iyo adeerka Cabdiqaadir Xasan Ducaale iyo dadkii Fartuun Xasan Ducaale magacaygu waa Qaali Ibraahim Maxamed kana qalin jibinayso jaamacadda Sky faculty of public administration social sciences dulid waxaad dooratay inaad public administration ka qalin jibiso ama takhasus ka sadexaad madadaas waa maada aan aad u jeclahay inaan heerka gaarna aan jeclahay bulshada waxaan u qabtay magacaygu waa Cabdihaas Maxamed Salaad maanta iyo horti ilaa mahad leh heerkan soo gaarsiiyay waxbarashada jaamacadda waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Sky gaar ahaan faculty of administration department of social sciences kasoo ilaahay horta mahad leh baaridka jaamacadda macallimiinta kulli oo noo mahadcelinaya Salaaman Xaaji Axmed Raagi telefishinka iyo raadiyaha dalsan Muqdisho